xoogaga al-shabaab ee xiriirka la leh halqaacida ayaa weerar ku qaaday saldhig military oo ay ciidamada dawladda Soomaaliya ku leeyihiin degmada Buurdhuube ee gobolka Gedo habeenimadii xalay ahayd ayuu weerar ka dhacay waxaana la ogeyn khasaaraha kala gaadhay labada dhinac hase yeeshee waxa la fahansan yahay in ciidamada dawladda ay baaritaano ku sameeyeen goobihii ay diriirtu ku dhex martay al-shabaab marka ay kala joogsato rasaasta ciidanka dawladda ee halkaasii ku sugan oo la hadlay warbaahinta dawladda ayaa sheegay inay ka war hereen weerarka lagu soo qaaday ka hor inta uusan dagaalka bilaabmin taliyaha amniga degmada Buurdhuube Nuur Kaydi Ibraahin ayaa sheegay in khasaare ay gaarsiiyeen kooxii weerarka soo qaaday taliyaha waxa uu sidoo kale sheegay inay mar walba yihiin kuwa heegan ugu jira weerar kaga yimaada kooxa uu ku tilmaamay canaasiir dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda ay ciidamo gaarsiisay gobolka Gedo si ay u kaabaan kuwii horey ee ugu sugnaa mana jiraan wax natiijo ah oo ka soo baxay oo ciilaamiyeen kawlgalkii xalay kadib ay sameeyeen عبد الرشيد محمود محمد ستار تي في